ilaa iyo maalintan kis qaaday Soomaali baan dhexnaa xayay dhaqankeeda iyo afkaarteeda asluubteeda anshaxeeda isirkeeda iyo aragtideeda ma koobi karo laakiin waxaan odhan karaa meel aanan wax ka haynin ama degaan aanan cagahayga isku lex taagin inuu ku lex marin igu yaryahay hase ahaatee nasiib darro maalinta aan idhaaho ka dhali oo wixii aad dhigatay eed laqatay dadkii lagu soo bandhigba way sii galaysaa taasi waxaan ka dhigayaa sheeko yar oo gogoldhiga iga dhex galaysa nin baa reer magaalo ahaa aan xuuro arag wuxuu sidii laysitig oo dhirta iyo ubaxa iyo waxaasoo daawoo meelaha magaaladaa seersiinayso isagoo iska foolfooliyaya oo dhex naaxaya dhirta iyuu arkay nin geel wata oo halina ka fadhiisatay geeli kalena ka yacay ninkii baa ninkii arkay waa nin soo gurmo wuxuu maxaa la qeyl qeylinaysaa waa dhibaatada aysa maana darteed geeli wakaa uu iga yaacay hasina hallo waa iga foolqaaday ama geelaa sugaada iga soo xil ama hasan iga dhali markaasuu yidhi dugaada maanaad igu casinaysaa markaan geel kaaga soo celiyo war haddaa hasan iga dhali adigkeega geel dhalaya maaladi wuxuu yidhi walaal dama fadhiisoho iyadaa madax iyo laba jeeni soo ridiye kolkay intaa soo rido qabo oo si yaroo dhiraandihina uga soo saar wuu soo baxiyo maba intaabaa ka dhalisku haa isagaa soo baxaye adigu yar caawiyo markaasu intaa hadaysaa waan kaaga dhal waayahay waad mahadsantaa kina geeliguu ka daba tegay halkii uu sugayay madax iyo laba jeeni oo yaryar iyo hasii soo riday daba iyo laba lugood beelama odhan wuu soo baxayaa haddii lugaha kula jiro oo cidladuu soo baxaan waxa la yidhi madaxu la soo baxayaa soo qabo isla wuxuu aaminsan yahay wuxuu madaxa iyo jeeniyahaba meel kula jiraa inuu sii galayo wixii kale intaa lugaha kula jiraa iyo dabada meesha ugu jiray madaxa iyo soo saaray jeeniyuu inuu soo baxayo markaasuu qayla ku dhigtay waryaa ninow ninkii baa naxay maasi baa isku dhimatay wuu soo cararay way waa sidee buu maxaa kugu dhacay waaki kaalay buuri wuu soo baxayaaye ka soo jiid baadna tidi haddiiba sii galayaa buu tii kama soo baxaye haddiiba sii gelaya kelmadda horey ku kulaan kurooday macnaheegu waa sidaayo maalintaan laa wax soo bandhigba way sii galaysaa oo hawshiibaa kala daadanaysoo de gurmadka kan hore wax ka qabale ka joogta iyaan ka qayb gelaya laakiin waxa idin nasiib wanaaga ilaahay igu soo simay gobolkan oo nabada waqooyi oo nabada gobollo badan oo kale oo nabada oo naga xuub siibanayo dalaayadii iyo nuxuustii iyo colaadii nagu adsatay haddii ay jaamicadina halkan ka tus qaaday oo jaamicad loo yaqaano dawaa urugiye inay dhammeeyihii tahay ama kuliyihii hadhow wax walba laga soo doonanayo laga helayo oo ay laan furto dhaqankii taariikhdii hiddihii
dhiirkii iyo wixii dhiir jirada iyo taariikhdiiba lagu ururiyo ilaahay igu soo sinay iyaa mahadle waxaana ka codsanayaa ilaahay inta badaa maskaxdayda ku jirta aan ka xoog siibanayo inuu ilaahay ii kaadiyo oo cunuga dib ugu dhigo dadka iyagana waxaan ka codsanayaa inuu ilaahay jaba siiyo inay igala halaan oo igunsadaan igama aha nolol jacayl waa la xeseelo waayo aniga khasaare iga weyni ma jiro igaga weyni wixii dhacay iyo waxaan weeriyey iyo waxaan hayo inay duubduub ilo godgalo khasaare iyaga weyni ma jiro waa cindigaygii oo khasaaray waa nagacaaba waa sacabkaa khasaar allah aan la igu simo ummadda iyadana allaha galasiiyo anigiyo intii ila mida inay sidaasoo kale lacalka uga reebaan halkan waxaan kaga hadlaynaa qodobadaasoo kale hase ahaatee aan ku soo koobayno qaybta jirideedu tahay degmadan ka tirsan soomaalida ee la yidhaaho awuudal inuu dagaalka ka ambaqaado oon halkaa intii kale alla igu simana wixii aan kaga daro hadba aan kaga daro caafimaad baan ilaahay baryayaa dadaal baan baryayaa haddii aan maanta dhaawacahay oo lagu idlan taalan tahay iyada lxajeclaygama hayso waayo akhira laguma lug la'a wixii aan orday la soo orday inaan u fadhiista alaabtan ayaan ku talagalan bersanka kaga jiraa ilaahay iyo abkuna inay igu taageeraan allah igu yeelo waxa weeyaan taariikh waayihii lasoo maray taalooyinkii looga dhaxlay ayaa u beysa ama u saldhiga hajaladan koobaad ee doodirta leh ee intii soo qaban qaabisay iyo intii hawsha ka qayb gashayba ay ila tahay aniga xasuustaara inay taariikhda ku yeelan doonaan waayo wax waliba sida loonka yaa adag laakiin sida loo taraarinayo ee loo tarminaya maadka khasan baa laga ambaqaaday soomaalida maanta ku dabaalan maayo isirkeedii aan soo qaaday iyo asalkeedu meeluhu ka yimi hase ahaatee waxaan tilmaamayaa jirideedu inay tahay dad maskax furan oo midadiida oo nabad jecel ay suugaanku u tahay malqaasi halkaa meel baan ka dhacay suugaantu ma aha ta'an jeeda maansada amaa murtidu u tahay falig oy marag u tahay waayo maxaan u jiidayaa suugaan waa lagula kamacay murtida soomaalida iyo maansadeedu suugaan maaha markhaasibay leedahay inay ahay mahmaadaa jirta soo jireena gobol walbana laga yaqaano inta badan socod raaxa maaha subxaan iyo xalaq maaha sibraasaxay maaha suugaanina hadal maaha ma haddii suugaantii hadal laga reebay sida haddana murtida cinwaan loogaga dhig waa maanso hada dirsa ereyga dibna ha looga noqdo waa iga cod taasoo haddana ka sheekaynta ay taariikh tahay ay taariikh lagu tahay lafdhabarkii ummadii markayna taariikh lahay waa nin kaawan oon iimaan lahay iimaan la-aan iyo kaawanan baa isugu dhabay
waayo inaasiisu wuxuu ku sabamo ama ku siinto ama ka sidaal qaaso ee ma laha. Waxa weeyaan ninkaa walow iska socda oo dagaalamku halkii hore uu soo maray marka lagu sheego suraaji geedaha iyo godadka galaya. Lama hoslaalayaa, wuu istirayaa, wuu ilbaxayaa, wuu qorqormayaa, waqtiga ayaa lisaya, dhaqanka ayaa lisaya. Haddaan eregaa raaciyo dhaqan waxa la yidhaa. Dhaqan waa kelmad aanan anigu ku arag kelmadaha luqadaha lagu hadlo af soomaaliga kalaba ha ahaatee. Erey waxaanu sheegayo kadkadiisi iyo taaganihiisi iyo talaadihiisiiba sheegaya. Waa maadi iyo mudaaric iyo amarkiis taadna intaba maclinaya. Waa dhaqan wuu dhaqmaa wuu dhaqmaa wuu dhaqmaa. Dhaqanka asalkiisu waa wax la socda nolosha oo kobba xagga dambe ka jabooba oo ka mayrma. Maxaa u markhaatiya? Waad uskaga iska dhaq, fool dhaqo, fara dhaqo, wixii dheeraada ayan kula socon karin, iska reebo iska mayr. Waa wixii tagi, wixii taagnaa waa dhaqankaaga ku dhaqan, xoolahaaga ku dhaqan, caqligaaga ku dhaqan, kartidaada ku dhaqan. Waa waqtigii joogay, waqtigii soo socday. Waar wax dhaqo oo wax dhigo, saddexdiiba isma bedelayaan waxa weeyaan dhaqan. Halkii fiiri taaganya dhaqankaasi markuu kaa dhumo ay taariikhdu kaa dhunto dhibaatooyinka lala kulmaa waa kuwa maanta in la haysta ee digagubkoodii ku aqalnay. Allahay naga saaray, baan ka baxaynaay. Ummada soomaalida waxa ka dhumay oo laga dhumiyey habkeedii dhaqan dhaqaale iyo sidii u dhisna. Laakiin ummad maanta waxay noqon lahayd haddii dhaqankeegu unaad ku dhaqanto ay dhaqato ay hool dhigto ay cilmiyayso ummadaha lamid bay noqon lahayd. Laakiin kolfiteedii looga soo dhaqay ee sidii iskaga laga dhaqay ku kale se sida u qaadataa way adagta. I'm sorry,
ما